bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta radio hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idinka soo gaadhay idaacadda qaranka toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu ku waraysan doonaa agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta somalilan axmed iidan aadan waxaanu ka waraysan doonaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin caqabadaha uu cudurka coronavirus uu ku yeeshay arrimihii shidaalka ee sanadihii u dambeeyey ka socday somalilan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadda galnel energy oo somalilan u yimi sidii ay u abaqaadi lahaayeen arrimaha soo saarista iyo qodista shidaalka halka sidoo kalena uu inooga warrami doono shir ay wasaaraddu dhowaan kaga qayb gashay waddanka nigeria iyo sidoo kale ansixinta xeerka sahaminta iyo qodista shidaalka golaha wakiilada somalilan ee waxaa sidoo kale aynu wareysigan aynu qaybo ka mid ah aynu ku weydiin doonaa kulan ay wasaaradda macdanta iyo tamarta somalilan ay la yeelatay safiirada somalilan u fadhiya dalalka adduunka ugu horeyn waa kan axmed iidan aadan agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta somalilan oo ka warramaya caqabadaha cudurka coronavirus uu ku keenay arrimihii shidaalka ee ka socday sanadihii u dambeeyey somalilan waxaa kale oo uu sharaxay wafdi jamhuuriyadda somalilan ka socda dhowaan oo socdaal shaqo ku tegay dalka taiwan isla markaasna uu sheegay in arrimaha ugu waaweyn ee waddankaasi taiwan lagala hadlay ay ka mid ahayd sidii jamhuuriyadda somalilan iyo waddanka taiwan ay isaga kaashan lahaayeen soo saarista shidaalka ku duugan dalka jamhuuriyadda somalilan berihii u dambeysay waxaa jiray labadii sano u dambeysay 2020 iyo 2020 howlihii xagga dhibaatadii xagga caafimaadka cudurkii la odhan jiray corona saameyn weyn buu ku yeeshay adduunka gaar ahaan batroolka iyo howlihiisu aada bay ugu nugul yihiin waxyaalaha la xidhiidha masiibooyinka adduunka ama siyaasad ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama cudur ha noqoto marka guud ahaan waddankii adduunkii saameyn weyn buu ku yeeshay shidaalka oo kale saynu ogeyn wuxuu gaaday $10 iyo ka hooseysa inaga howlihii shidaalka inoo socday saameyn weyn buu ku yeeshay oo sahmadii la dhameeyey oo markaa qorshayaashii qodaalka loo gudbi lahaa ayaa xanuunkan is dilaacay labadaasna saasay ku lumeen khasaare badan baana adduunkii xagga shidaalka kasoo gaadhay waxaad moodaa xaqiiq saas sheegtay hadeerto inu dhaqaaq jiro oo hadeerto wafdi weyn baa inaga tegay waddanka taiwan hadalhaynta ugu badan saas bay u badnayd oo shidaal baa laga hadlayay inkastoon wasaaraddu meesha maraynin haddana howlaha ugu badan laga hadlay shidaal bay ahaayeen wafdi aada u ballaaran baa sidaas leega nooga yimi ganeel oo uu hogaaminayo c o ogii ama madax u sarreeyey taa lafteeda waxay la xidhay howlaha dhaqaaq cusub ee kasoo cusboonaaday haddaynu xagga caalamka laftiisa eegno shidaalkii maanta wax maraya 105 bay maraysaa foosada caydhiin marka loo eego markaa labadii sane lasoo dhaafay waxay waxa weye xaqidii dee waa dhaqaaq weyn baa soo kordhay waana xilligan oo kale xilliga ay howlaha sahaminta iyo soo saaridda bilaabmaan oo shirkadaha waaweyn ay maal gashadaan maxaa leedahay baaritaanka iyo soo saaridda shidaalka xaqiiqdii shirkadda galnel energy waxaa ka yimi wafdi aada u weyn oo uu hogaaminayay maxaa leedahay c o ogeed ama madaxa u sarreeya shirkadda nin la yahay bill higgis waxaa kale oo la socday ku-xigeenkiisa oo ah agaasimaha maxaa leha technicalka ama general directorka xagga farsamada wafdigaas waxay u yimaadeen in howlihii la dardar geliyo inay soo eegaan bloggii ay haysteen oo ah blogga la yaha sl 10 b and 13 oo ah inta u dhaxaysa burco ilaa gar adag ilaa waridaad ilaa iyo meesha la yihahdo gabagabo deegaankay soo eegayeen iyo bloggoodii waxay soo qiimeynayeen bal meesha iyo hadhowd sidii wax loogu qodi lahaa dariiqa loo marayo meesha la qodayo dadka iyo bulshada lafteeda inay soo eegaan annaga lafteeda waxaan doonayna deegaanka iyo dhibaatada ka taagan hadeerta soo arkaan oo abaaraha iyo waxa ka taagan oo ay ballan qaadeen inay si mugla uga qaybgeli doonaan horena ay uga qayb qaateen dhibaatooyinkii matanka abaaraha ay hore uga qayb qaateen
marka hawshaas waxay ku saleysnayd indhayn face ma daba loogu gudbiyo face ki qodalka sanadka soo socda inay meeshii soo eegan oo soo indhayndeeyaan waxay tigeen deegaanka wariidaad bal waxyaabaha ka ay ka ballan qaadeen ama say bulshada iyo idinkaba idin sheegeen bulshada ugu gudbin karno maxaa ka mid ah shirkadaasi xaqiiqdii muddo dheer bay soo shaqaynaysay labadii sano u dambeysay oo sheegay in ognahay way ka luntay oo dhibaatadii corona ay ka luntay laakiin waxay ballan qaadeen ceelka inay qodi doonaan sanadka soo socda ee 2023ka isla markaana oo la heedu bilaaban doono dabayaaqada sanadkan dhinaca kale bulshadii deegaankaas ku noolayd ee deegaanka lagu qodi doono insha Allah iyaguna waxay ballan qaadeen wada shaqayn iyo dadaal mataqaana dheeraad ah haddii noqon lahayd xagga arrimaha bulshada haddii noqon lahayd mataqaana waxa la alle wixii ka tabtaabin karayaan marka shirkadii iyo way soo arkeen madaxda u sirreysa shirkadda waliba ninkan la yaabeen CEO-ga Bill Higgs la yiraahdo ka hor xitaa intaanu noqonin CEO-ga aada ayuu Soomaaliland mataqaana u taageersanaa iyo mashaariicda ka socota hadda ka hor isagoo ah hoggaanka hawlgelinta ayuu oran jiray Soomaaliland waxaad moodaa inay leedahay fafaalihii Kurdistan Kurdistan oo ah meesha ugu weyn shidaal ka soo saarto ganeel markaan mar walba aaminsan buu ahaa kuna kalsoon in lagu guuleysan doono haddeerna isfahansiin aad u wanaagsan baan u soo sameynay isagii bulshadii waxa jiray in shirkadda Ganel NRC iyo shirkadda dalka Tanzania laga leeyahay CBC wixii dhex maray muxuu ahaa heshiiskaas wuxuu ahaa shirkadda Ganel markay dhameysay sahankii guud ahaan ay wadanka sameysay waxay u baahatay cid la gasha sheer kala gasha arinta iyada ah oo qodaal kala sameysa oo wax iska caadi ah shirkadu markay dhameeyaan sahanka ee la gaaro qodaalkii maadaama qodaalku yahay hawl aad u lacag badan inay marka door bidaan cid kale la gasho oo ay la qaybsato hawshii miisaanka lahayd dhaqaale iyo tii farsamaba wasaaraddu waxay u hawl gashay in la isku xiro shirkadda CBC iyo Ganel waxaanu soo casuunay shirkadda CBC December 2020kii labada shirkad markaa waan isku xidhnay shirkadda wasaaraddii wadahadal baan u furnay wadahadalkii wuxuu dhalay inay laba shirkad isku biiraan oo shirkadda CBC ay sameeyso farac Soomaaliland u gaara oo leh OPEC Somaliland Corporation oo iibsiday 49% heshiiskii ay lahayd Ganel xogaa halka ku fiisha baabardhigii ka dhacay oo dadku si khalad u yara fahmeen waxa la kala iibsiday 49% waxa weeye waa heshiiskii Ganel bay shirkaddaas waxay ka iibsatay 49% waxa dawladda hooseeya ma aha laba shirkad baa kala iibsiday taa macnaheedu waxa weeye marka hadda heshiiska blogga ama deegaanka wax ku wada jira labada shirkadood oo Ganel ay leedahay 20% shirkadda leh CBC oo faraceed halkan la yiraahdo OPEC Somaliland ay leedahay 49% soo gelitaanka ay soo gashay shirkadda CBC xaqiiqdu wax weyn buu ka tarayaa iyadoo ah shirkad aad u weyn farsamadii wax ka taraysa dhaqaalihii wax ka taraysa iibgeyntii wax ka taraysa tusaale iibgeynta oo kale oo arrin aad u muhiim ah shirkadda CBC waxay u taagan tahay fission iyo mishinkeeda ama higsigeeda iyo himiladeeda ay u taagan tahayba waxa weeye inay Taiwan ka haqabtirto shidaal dibadda laga keeno maadaama waddanka Taiwan aanu lahayn shidaal isagu mataqaansa u badan marka waxyaalaha mugla ay soo kordhinaysa waxaa ka mid ah in ay shidaalkii iibgeyntiisi wax weyn ka tarto waa mahadsan tahay agaysimax nadiidan agaysimax waaxda shidaalka wasaaradda macalinta iyo tamarta waan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliya waxay haystiyeen xeerka soo saarista iyo qodista shidaalka sidoo kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku sameeyey faafintii rasmiga ahayd ee dhaqangalka bal xeerkaasi iyo waxyaabaha fududaynayo iyo waxyaabaha uu qaban doono dadka doonaya inay maal gashadaan shidaalka iyo wasaaradda iyo qaranka bal ahmiyadiisa noo sharax sharcigaas waxa la yiraahdaa sharciga saaminta iyo soo saarista shidaalka muddo ayaan hawshii wadnay alxamdulillaah dhawaan baa baarlamaanka xasiye labada aqalba madaxweynuhu sida mataqaana ku dhaqan geliyay sharcigaas xaqiiqdu waa sharciga kala hagaya shirkadaha iyo wadanka haday noqon lahayd dariiqa loo marayo heshiisyada haday noqon lahayd xuquuqaha iyo waajibaadka la kala qaadanayo haday noqon lahayd maxaa la yahay sida loo maamulayo khayraadka haday noqon lahayd doorka dawladdu ka galayso heshiisyadaas haday noqon lahayd fayadh dhowrka caafimaadka iyo badbaadada deegaanka marka heshiiskaasi aad sharcigaasi aad muhiim u yahay heshiisada lagu jirana uu hagayaa maalgashigana mataqaana door weyn buu ka qaadanayaa batroolka marka la iib geynayo ama laga hadlayo ololaha lagu iib geynayo laba shuruud baa xaqiiqda shirkaduhu ku weydiinayaan oo ah xog ma haysaan waddankiina muujinaysa inuu leeyahay khayraad leeyahay oo xog muujinaysa ma haysaan sharcigii idinkala hagi lahaa shirkadaha maleedihiin waayo batroolka waxa gashay lacag aad u fara badan lacagta marka haddii aan shirkadii ku kalsooneyn inuu jiro sharcigii kala hagayay waxaa ka iman karta dhibaato iyo inay walaac galo marka alxamdulillaah sharcigaasi kuwa hadda joogana waa lagu dhaqayaa
maal gashi hore loo soo jeediyo insha Allah waxa jiray in safiirada Soomaaliya aan fadhiyo in dalalka adduunka wasaaradu munaasabada xisbiga oo samaysay iyadoo ka faa'iideysanaysa tababar ay ku qaadanayeen magaalada Berbera markii dambana hadlisa kula kulantay bal safiiradaasi maxay wasaaradu kala hadashay hawsha xaqiiqda waxa uu hawlgalay wasiirka aad buu ugu mahadsan yahay isaga yagasmaha gudba kulankaas waxa markuu horeysa kulan isbarasho oo bal wasaaradii yar isbartaan safiiradii waxa kale oo ku xigtay bandhig aan u soo bandhignay saddexda waaxood ee wasaaradda technicalka ah saddexda waaxood ee wasaaradda waaxda tamarta waaxda macdanta iyo waaxda shidaalka hawsha looga dalhaana waxay maadaama safiiradii yihiin daaqadii laga arkay wadanka ee laga imtixaan shubinkeeda laga sameeyay ama iibgeynteeda inaan u soo bandhigno khayraadka wadanka si marka iyaguna ay ugu hawlgalaan oo qayb ka mid ah shaqadooda dabca waxa weeye inay iibiyaan wadanka iyo khayraadkiisi shidaalka oo kale haddaynu ka hadalno dee khayraadka ugu weyn ee la iibgeyn karayo wadanka ee saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha weeyaan isla markaana waxaad moodaa in shidaalkii ay jirto maxaa la yahay jiha ah in la leeyahay laga sii baxo marka ka waxaan oo kale anaga hadalkaygu mar walba wuxuu ahaa wadamada aad joogtaan dee sidii aad uga iibgeyn lahaydeen khayraadkeena shidaalka annaguna aanu markaa mar walba ula garab taagnaan lahayn xog iyo mataqaanaa iyo wixii waray nooga baahdaan iyo wixii dokumenti nooga baahdaan marka isbarasho iyo wada shaqayn iyo iskaashi bay ku salaysnayd ee waa tahay magaalada Lagos ee wadanka Nigeria waxa ka qayb gashay kulan muhiim ah wasaaradda oo adig iyo masuuliyiinta ee kala qaybsan ah taqteen shir arrimaha shidaalka ee gelay bal shirkaasi ay ka qayb gashay waxyaabaha oo soo bandhigteen muhiimadda uu idin lahaa iyo waxyaabaha ka soo barateen ba ee hay kaas uu jiray xaqiiqdii waxa la yiraahdaa Sub-Saharan African International Oil and Gas Conference waxa maamulayay qolal la yiraahdo Betan oo loo yaqaan Petroleum Technology of Nigeria qoladaas aan ugu casuntay adana wasaaradii isla markaana wasaaradu waxaanu ku tagnay team ka socda wasaaradda shirkaas waa shir muddo socday oo maanta shirkiisii lixaad marayay waa shir la isugu yimid sanadada ah oo sanadkii laga arinsado arrimaha jira wasaaradahan anagu waxaanu kulahayn bandhig ama presentation aan ku soo bandhignay potentialka wadanka sidaas ilaa waxaanu kulahayn goob bandhiga oo aan ku soo bandhigaynay maab iyo buugaag iyo waxyaalaha mutaqaana ka hadlay wadanka iyo khayraadkiisa ee xagga shidaalka shirka arrimaha ugu badan ee laga hadlay waxay ahaayeen in laga arinsado waxaad moodaa inuu adduunkii maanta loo leeyahay waxa laga baxayaa shidaalkii oo transition of energy baa la sameynayaa loo guurayo mutaqaana tamarta cusboonaata hawlaha waxaad moodaa Afrika inaan loogu danaynaynin oo geedi aan Afrika guuri karin lagu wado inay mutaqaana la guuro marka arrimahaas laga hadlayay sidee baa arrinta loola jaan qaadi karaya iyadoo marka aan lagu tacadiin Afrika lagu tacadiin marka hawlahan waxyaalaha soo jeediyay kale waxa kamid ah in hawshan ay noqoto geedi socod gaabis ah ee tartiib noqoto loo tartiibiyo Afrika oo kale deeshada alfar badan baa ku jira waxa lagu qiyaasaa 120 billion oo fosil inay ku jirto markaas si aan kaas u khasaarin in la iswaafajiyo maxalayay in geedi socodka la iswaafajiyo marka arrimahaas ugu badan oo laga hadlayay sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda shidaalka Afrika laga sameynayo sidii Afrika suuq ugu heli lahayd shidaalka ay soo saarayso sidii loo baran lahaa aqoonta iyo tiknoolajiyada shidaalka lagu soo saarayo oo marka Afrika isugu filan lahayd waxaanu asba laga hadlayay wasaaradahan xaqiiqdu waxyaalaha badan soo baranay waxa weeye sidii loo dirdir gelin lahaa sida ay wadanku isagu u baran lahaa waxyaalahan shidaalka aqoonteeda iyo tiknoolajiyadeeda iyo sidii loo raadin lahaa maxaa la yahay wax lagu maalgeliyo dakhliga maxaa la yahay mashaariicda shidaalka gabagabada waxa la leeyahay hadal adag ka jeediseen bal maxaa ku soo bandhigteen maxaa ummadda halka joogtay shirka ka qayb gashay aad la wadaagtay presentation baan halka xaqiiqda ka soo jeedinay presentationkaas noocyo badan buu ahaa laakiin isku soo duba wax ku salaysnaa sida ay muhiim u tahay ama loo maalgashan karay Soomaaliland annagoo markaan muujinay sababaha saacidaya in la maalgasho Soomaaliland shidaalkeeda oo ay ugu horeyso xasiloonida siyaasadeed iyo midda amniga ee wadanka annagoo soo qaadanay mashaariicda oo ina ka hirgalay haday noqon lahayd DP World haday noqon lahayd sahamada shidaalka iyo mashaariicda kale ee wadanka socda waxaa kaloo garab socday mar walba potentialka ama tuhunka weyn ee shidaalka Soomaaliland iyadoo marka aanu muujinay haday noqon lahayd sahamada hore wixii kasoo baxay ciyaalasha hore loo qaday wixii kasoo baxay iyo sidoo kale aan u garab dhignay geology-ga Yemen oo ah mid u dhigma ka Soomaaliland labada geology ama dhagxaanta Yemen iyo Soomaaliland waxa weeye waa aad bay xaqiiqdii mataqaan isugu yeegihiin Yemen waxaan ognahay inay 8 billion of hosto leedahay oo kayda
taana waan uga rabdignay ee waxyaalaha kale saaciidayo dhana ka hadlay waxa kamida sida ay u fududahay Soomaaliya shidaal laga dhoofiyo wadankii uu bad u leeyahay isla markaana wadankii qaabka wadanku u sameysan yahayna ay tahay mid meesha ugu fog ee shidaal laga heli kara ay 300 kilometir u jirto badii hadii la kuray maxaliga heshiisyada aan la galo wadamada oo xaqiiqda ah mid soo jiidasho leh sida ay u fududahay in shirkad wadanka ay maalgashi la sameeyso inaan waxyaalo badan oo xalibaadi jirin haddii noqon lahayd xaggii bulshada iyo haddii noqon lahayd mataqaanaa xaggii heshiisyadaba marka bandhig noocaas baanu kasoo bandhignay waana xaqiiqdii wuxuu noqday wax mataqaanaa aada loogu baraarugay shirkadii meesha joogay maalgashi gabagabadaaga isfaxdiidan anagoo ku mahadnaqina waqtigaadna siisay shidaalka Soomaaliland ku jira deegaano ka mid a sahankeeda la qaaday maxaad u malaynaysaa miyaha shidaal la isku hallayn karo oo iib geli kara haddii la maalgasho xaqiiqda waxaa la odhan karaa Soomaaliland waa meelaha faraku tiriska ah ee shidaalkii shidaal lagu hubo ilaa haddana aan laga soo saarin tusaale markii aan shirka joognay wadamada meesha jooga waxaa kamid ahaa Ghana waxaa kamid ahaa Angola waxaa kamid ahaa Nigeria iyo wadamo badan oo kale shidaal soo saara marka aada la tiraahdo weli maanu soo saarin xaqiiqda waxaad wax lala yaabo waayo dee waa la ogyahay geologiga wadamada waa la ogyahay east africa aada baa loo ogyahay shidaal ku jira innaga intaa waxa dheer inaynu dacal ku hayno oo bad kaliya inoo dhexayso wadamadii carabta ee soo saaray marka iyadoo geologigeena iyo tuhunkeena shidaalka la ogyahay intuu leegyahay marka aad tiraahdo weli maanu soo saarin waxaa la dareemayaa ciladdu inaan ahayn xagga khayraadka ee xagga gaabiska inaga inagu jira ay tahay marka shidaalka kayd ku jira Soomaaliland waa la hubaa waxaanu hubaala ceelasha ugu horreeya in la qodaa inay xaqiijin doonaan kayd ganacsi gala haba iska soo habsaamee insha allah waxaan rajaynayaa in dhaqso loogu guuleysan doono in kayd ganacsi gala oo insha allah dhaqaalaheena aada u anfacay la heli kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa hagaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Axmed Iidan Aadan oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta radio Hargeysa marti ku ahaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono waa tabintii soo jeedintii iyo soo saaristii anigu Xasan Maxamed Muusa oo idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mafaco la soo saaro.